ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in caawa fiidkii xabsiga u taxaabeen xogeyihii guud ee xisbiga mucaaradka wadan Khadar Xuseen Cabdi iyo afhayeenka xisbigaasi Barqa Jaamac Batuun. Xadhigga mas-uuliyiintan ayaa sida loo badinayay ka dambeeyey kadib markii maanta gelinkii hore guddoomiyaha xisbiga wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo ku baaqay in isu soo baxay xarunta xisbigaasi ka dhigi doonaan taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Maroodiji halkaasina isugu yimaadaan. Baaq guddoomiyaha ayaa waxa jawaab ka bixiyey xukuumadda iyo ciidamada booliiska oo isku raacay in aan waqtigani suurtagal ahayn inay dalka ka dhacaan bannaanbaxyo. Weli xukuumaddu warkama ay soo saarin xadhigga mas-uuliyiintaasi ka tirsan xisbiga wadani. Sidoo kale baraha bulshada caawa waxaa lagu baahayay in la xidhay hogaamiyihii xisbiga wadani Hirsi Cali Xaaji Xasan, balse mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oona la xidhiidhna ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay. Xisbiga wadani si toosa weli ugama hadal xadhigga mas-uuliyiintani, balse qoraale lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu tilmaamay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro uu ka xun yahay xadhigga xubnahaasi isagoona ku tilmaamay sharci darro. Xiisadda siyaasadeed u dhexaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa meel adag maraysa, taasoo ka dambeysay kadib markii laba xubnood oo madaxweynaha Soomaaliland u xushay guddiga doorashooyinka xubnahaas oo ka biyadiideen xisbiyada mucaaradkii. Welina ma muuqato waanwaan la iskugu soo dhoweynaya labada dhinac ee xukuumadda iyo mucaaradka. Ismaan Axmed Ismaan Saab TV Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.